ballaaran ay isugu yimaadeen odayaal, siyaasiyiin, suldaano iyo waxgarad kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Odayaasha haweeye waxa ay bogaadiyeen isla markaana garab istaageen tallaabada uu qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasoo badbaadin u ah dadka iyo dalkaba, kuna soo aaday xilli loo baahnaa. Kulanka intii uu socday waxaa lagu lafaguray xaaladda uu dalku marayo, waxaana diiradda lagu saaray isbeddelka uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Rooble, waxaana gogosha dhigay odayaasha dhaqanka beelaha haweeye. Waxgaradkii madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey dadaalada uu wado Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xilka qaadista agaasimaha NISA iyo magacaabista Bashiir Goobe. Waxayna cambaareeyeen warqadda labaad ee madaxweynuhu isku hor istaagay warqadda ka soo baxday Rooble. Waxaa sidoo kale odayaashu ay dalbadeen in ay cadaalad hesho Ikraan. Beesha caalamka ayay ugu baaqeen in ay garab istaagaan go'aanka Maxamed Xuseen Rooble, ayna indhaha ka fiirsan carqaladaynta uu wado madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Dad badani way dhaman jireen, laakiin sida ay u dhimatay ama hadday nooshaa u maqantaa ayaa waxay tahay wax lala yaabo oo ummadda caalamkana ka fajiciyey, annaga haddaanna Soomaalina aan la yaabnay. Marka cadaalad inay hesho gabadhaasi ayuu shirkani ku saabsan yahay. Waxaanaan aqbalaynoo kaleeta gabadhaas sida hadda aan u aragno mas-uuliyiinta qaarkeedoo madaxweynuhu ugu sarreeya siday u waajahayaan oo kiiskeeda la raba in loo baabi'iyo loo aasana, ma aqbali doona haddii aan la idmo. Qodobka ugu horreeya waa kaasoo shirka uu ku qabsoomayo ama u qabsoomayo. Waxaa kaleeto qodobka labaad oo soo dhaweynaynaa Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble tallaabadii uu qaaday oo geesinimada aheeday oo go'aankii runta aan isleeyahay waxaa lagu sheegi karaa badbaado qaran uu u qaatay, ayadana waa soo dhaweynaynaa, waa hambalyeynaynaa. Oo maaragtay go'aan uu qaatay inuu wilaayo soo gudbi, markuu soo gudbiy dee xilka uu ka qaaday ninkii odagahay, waa ugu mahadcelinaynaa. Laakiin ninkii dhibka geysayba uu soo abaarin markii hore. Dhibkaba waxaa waday Maxamed Cabdulla Farbaajo ayaa dhibkuba ka socday asaga ayaa iscadeeyey markii dambe. Tuhuna awal jiray dad waxaa la waaki qumayo maleeyey dadaa tuhusanaa baasha inaysa fahad joogin oo baasha ay odaga weyn jirto. Odagana markaa asaga ballaqkii soo dhigay inuu gabadhii dilkeeda ka dambeeyey oo dhibkeedu ku maqan yahay oo ayaa haddana waxa uu leeyahay madaxweynaha u tartamaya. Ma gacan gudhiila dooranayna, gacanta gudhiila mala doori karno, cid laga yeelayna ma leh, xilli male soo saqal ka yeelay mada gacan gudhiila doortaan. Odaga marka doorashada halkaas uga haray Ikraan Tahliil Faarax uga haray dilkeedii uga haray ilaa asaga ka dambeeyey hadalada marka waxa weeye qodobana aragtay raadkeeda ku jooga aana kaadeyna dadkii ehelka aan u sheegno. Ra'iisul Wasaare uu mahad celinay tallaabooyinka maalmaha dambe oo ugu dambeeyay mid Ikraan uga haddaad ka badbariday oo aad xal go'aamada soo saartay ay miiska saaran yihiin, waxaa lagama maarmaan meesha joogto in lagugu tago, in lagaa bixiyo lagama maarmaan ah, waa lagu qasban yahay. Mar haddaad rabto inaad xilkii kaa dhammaaday Ra'iisul Wasaarihii xilgaarsiinta inaad kala soo dhaqoto aad rabto, Soomaali ma yeeli karto warkaas, ma yeeli karto haya. Waxaan mar kale leenahay Ra'iisul Wasaaraha ku bogaadinaynaa wuxuu qaatay go'aan dowladnimada u hiilinaya, go'aankaasoo ah in sunnada dowladnimadu sida ay tahay in isbeddel yimaado. Waa ku boorinaynaa in la isla xisaabtamo oo hay-adihii dowladda lala xisaabtamo, ciddii shaqadeeda gudan weysana xilka laga qaado wax nagu cusub oo ugooba maaha, waa wax soo jireena, waa wax sunnada dowladnimada ka mid ah. Waa ku bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Maalintii laysku riiqday, rasaasta laysu qaatay, Rooble waa kii istaagay oo raggii kala joojay, ciidamadiina raraayo rugahoodii ku hooyay. Doorashadeenni ragaadee ribatee socon weyday, ruux dhaqaajiyo weyday, raarta dheer lama fuulay. Wakaa soo rogay haatan oo raggii u horreeyey rasmi baa lagu doortay. Halka uu ku furaayo reerka uu dejinayo, Rooble waa nin yaqaane aan rafaadka ka dayne, raayigaa mayla qabta. Horta intaasaan Rooblena ugu mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, dowladnima ina deeqde, qabiil inama deeqo. Asha beelaha weeye waxay codsanayaan in Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeedu ay helaan cadaalad, cidda ay qusaydana oo ay wajahdo sharciga. Odayaashu waxay ugu baaqayaan maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan inay garab istaagaan go'aanka Ra'iisul Wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale odayaashu waxay
uga digayaan madaxweynaha xilkiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo inuu ku kaco wax kasta oo wadanka dhibaato iyo iska hor imaad siyaasadeed mid abni mid bulsho ku keeni kara waxayna wax garadka u sheegayaan madaxweynaha xilkiisu dhamaaday in uu qaadi doono mas-uuliyadda ka dhalata isku day kasta oo looga hor imaanayo amarkii uu bixiyey ra-iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble ugu dambayn odayaasha beelaha wiye waxay ugu baaqayaan beesha caalamka in ay garab istaagaan go-aanka ra-iisul wasaaraha ayna indhaha ka fiirsan carqaladaha uu wado madaxweynihii xilkiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo falastiin khaliif yuusuf tifiga star muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.